hanti wacan oo wanaagsan idilahaan tiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba aad dacallada dunida ka joogtaan waxaan idin leenahay wacan oo wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee toddobaadlaha ahaa isla markaasna aad sida tooska ugala socoteen tv ga caalamiga soomaalida etoobiya barnaamijkeenna fanka dhaqanka iyo suugaanta waa barnaamij ay idinku aragtaan fanaaniinta abwaaniinta iyo waliba xilliyadaasi dadka caanka ee bulshada ka dhex muuqda si aanu wax uga weydiino taariikh nololeedkeegii iyo weliba fanka inta ay ku guda jireen marxaladihii kala duwanaa aynu soo marnay iyo heesahooga u gaarka kolley dhammaantiin waxay dumisleedeen caawa ayaa lagu marti qaaday oo goobtan iyagoo heesahooga inoo soo tabin doona muddadii ugu dambeysay waxay dhallin badan aada u xiiseynaysaa dhinaca dhaqanka oo ay markaasi leeyihiin dhaantooyinka iyo dhaqanka ay ku xeel dheer yihiin waxa caawa marti inoogu ah waa kooxdii dhaqanka looga haray waa abwaankii weynaa ee axmed budul ismaaciil kama maqna meesha fanaanad codka baxsan ee kafeeya sarhaye isaaq oo iyaduna ah fanaanad dhan kasta ka heesta hadday noqoto heesaa jacaylka dhaantada iyo weliba wadaniga waxa kaloo goobjoogo isaguna 10 safarood halkan idinkaga hagar bixin doonaa muusiqa kala duwanaa ee heesahan iyagu markaasi ku salaysan waa bile ismaaciil maxamed oo isaguna ka tirsan kooxda liuband waxaan idin leenahay dhammaantiin horta waa idin soo dhoweynaya aada baan ugu faraxsanahay inaad caawa noogu timaadaan studiyaha e s t v aboonay aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan shaqaalaha ethiopian somali television oo marka lasoo gaabiyana magaciisa loo yaqaano e s t v waayahan dambana sidii uu telefishinkani caalami u noqday ee caalamka oo dhan uga wada shaqeeyeyba ummadda indhaheedu xaggani aada soo haysaayo kolley dadka aad iyo aad loo xiisayana ka mid baa tahay waxaanan ku leeyahay waad mahadsan tahay waanan dhowanahay anaa mar labaad ku mahad celinaya axmed ballan baynu lahay bal haddii aynu ka sheekayno bal intii aynu ballansanayn waqtigii aynan kulmin maxaad ku fikraysay maxaad la kulmi baad islahay kolley soomaalidu waxay tidhaahdaa is arag aqooni kama horayso aniga kulley waxaan u malaynayaa maalinta aynu kulanay ilaa maanta waabad ila joogtaa un sababtoo ah qalbigaygaad ku jirtaa markaa igamaad maqnayn aniga marnaba aboonay wadi dhex taagnay ku darsa axmedow waxaan jeclaan lahaa maadaama oo tahay dee abwaan daawadayaal badanna hadday isleeyihiin caawo axmed budul baa meesha fadhiya dhaanto keliyato loogama badna dhinacii mujaajilada iyo madadaaladii bulshaduna waynu dhex dabaalanaynaa oo hadba duci hadba duluc baynu eegi doonaa bal axmedow waxaa tahay fanaan weyn oo isagu ku caanbaxay dhinaca dhaqanka muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaaban umalaynayaa warshad dhaantooyinka soo saartay inaad furatay bal marka axmedow waxaan jeclaan lahaa waxyaabaha aad adduunka ugu xiisayso ee kugu dhaliya in aad noqoto fanaan tijaabiye codkiisa oo ka dhex muuqda bulshada ayaan jeclaan lahaa aada iyo aad baad aboonay u mahadsan tahay horta runtii fanku waa wax ummadda lagu hanuuniyo isla markaana labada kale fog laysugu soo dhoweeyo laguna wacyigeliyo labada isjecela lagaga farxiyo sidaa awgeed dadku anigoo qudhaba mahayar iyo weyn dhallinyaro iyo waayeel ruux waliba kuwa hoosta ka sacabeeya iyo kuwa wax ka daba yidhaahda iyo ku ku luuqeeyaba looma kala harin aniga laakiin haddii aan si gaara nafteeda uga sheekeeyo kulley ruuxa hadduu hal abuur yahay in uu wax ku luuqeeya ma dhib badna sababtoo ah isagay wixii ku abuuran yihiin sidaa awgeed aniga waxaa igu kalifay inaan ku luuqeeyo markii horu dhexdayda ka shidna markii horeba adigaa sida shamac lagaaga dhex uriyay miyaad waalan tahay waxa ishaa ii yeelaysow dhaanta maa waan ku mahad celinayaa adaamuda dhaantadii ugu horreysay ee aad tiri alla ileh in aad dhaantadaasi codkaaga aad ku qaado oo dhegaystayaal badan aad dhegahaga gaadhisay dhaantadii ahayd waan ku doortay oo dumar lama sinide xubna dabacsan lay ma daroor baad ka tahy aad iyaa marka aad dhaantada aad qaaday ay bulshadiina saa u dhex gashay ma la kulantay meelaha ay bulshada iskugu timaada ama makhaadiyadaha adugu goobo badan oo lagu kulmo dhaantadii axmed budul uu qaaday oo la dhegaysanay in badan oo anigoon islahaynba bahashu saasay u faaftay ayaa intuu nin geri go-anigala soo hadlay bay igu yidhi warniyo waxaan ku weydiiyey dhaantada sidaasa ninka qaadaa maadiga kolkaasaan yaabanan war bahasha mahawadaa kuu soo qaaday sababtoo ah meeshuu joogay baa meel aada u foga dhur iska buuraley ahoo aanan ka filayninba bahashu inay orod ku gaadhana wuu iska ahaa laakiin adduunka maanta jooga casri ahoo mimarigii baa faafay marka dhaantada aad bulsho badan kuu hambalyaysay ma istidhi
الله إله مر هدي دانتا دي أبقات أدكو قولي ستا أينو كو بيرتي وقتيا داسي دانتو ينك هرغالي إن أتسيب اللي بجبارتا أحمد بودل أو كو وحبون أو أدمر كاسي كشان قرسو دينعي دانتو ينكا إن أدوغو دي إيغا يا qaybti jacaylka isku sii jiidki bulshada iyada waxyaabo badan waayadana waxa badan timid ba dhaantooyin casri oo macala raabkii ku jiro aad iyo aad waxa weeye dhaantada markii aan qaaday oo ay bulshadii dhex gashay ayaa dad badan ba waxay weydiyeen warniyo codkaagu fiican yahay miyadan mataqaana dhaantooyin kale aadan qaadaynin anigana runtii markaa waaba ee qorsheysnay inaan oo ta ka qaado isla markiiba waxaan ku xogsiyay dhaantooyin kale oo tira badan oo sida bogeyga ku taga iyo yaa ku laba dhunkada iyo igu qaba wadna bogeyga ku taba iyo yaa ku laba dhunkada yaa ku laba dhunkada igu qaba wadna igu qaba wadna sabar geen yeleeyay si baan noqdaa ku soco anaga yaa weenkana la kala kari maaye ku sii soco sida hoob la dhilay dhabankaaga indhuhu dhowriyan dhool guye dhafaruurta haye ahmarkii ay tira amusiiba kabta la dhaafin maayo een aad baan kaaga mahadcelinayaa een waa adiga jacaylka laftirkiisiba xaladeeyay ee waqtigaasi kala saarsaaray ee sifeeyay ee waanad ku mahadsantahay kulley kafeeya iyadu halkan fadhido leh inantiina ugaasahay dee ninkunba ku xeel dheeraatee maxay isa eglaad kafee mar labaad baan kulahay soo dhowow waana kugu mahadcelinayaa buuqashadaada haboon waad mahadsantahay waana kaa qaaday salaanta adigae dhammaan shaqaalaha iyo stefiba kafeeya waayada dhoweyd waxaan kugu ogan dhinaca heesaha oo aadsaa noo gulgishayo mar aad tiraahdo geesiyada liyuugo aad tiraahdo iyo mar aad tiraahdo hambalyada salaanta ciidamada sida gaarka tababaran baan gaadhsiinayaa lillaahi wax iila qabi iyo iyadoo welibana maalmahan u dambeysay dee jigjiga sida daadka u dhex socotay aniga way iga dhantay aduun baan kaa dhul sugaya baa haddana maalmahan waxyaabaha na wareeriya waxaa ka mid ahaa la'aanta haddaad adigu adduunka ka tagto waxba kaa dambayn maayo waa dhaantooyinkii markaa kafeeya waxaan ku lahay mar labaad waan ku hambalyeynayaa ku darso haddana hambalyo labaad haddii aan usoo socdo kulley ku odhan maayo dee xaggeed fanka ka bilowda iyo xaggeed ku dhalatay iyo kulley taariikhdaada kusii dheeraan maayo daawadayaal badan baa isla dahaboon sheekadii baa badise dadkii dhinaca dhaantada ugu cadcadaana goobtay fadhigaane dhegaha daawadayaal badan baa tabaya dhinacii muusiqa oo la meeya muusiqi waxaan jeclaan lahaa kulley bilo laftirkiisa waxa uu leeyahay sheekooyinkan anima marmaana anigu tobanka farood umaan ka hadlahay waxaan jeclaan lahaa heestii axmarkii ayaan tiraahdo aamusiibaan lahaa beerkaay xanuuna axmedow heesta dhaantada axmarkii ayaan tiraa aamusiibaan lahaa waxaa xilligaa dee aan anigu u eeg aan u maleeyaaba islaan ugubo oo ilmihii ay dhashay oo dee muddooyin sanooyin badan awlaad aan dhalin oo kaga ku indha kuulatay amba yaro turonturooday ama yaro xanuunsaday markaa leeda ah markii uu yidhaah aamusiibaan lahaa bal laakiin adu maxaad ka wadaa aad baad horta u mahadsan tahay waxaa weeye horta haddaad waa un gabadh adoo yar inta yahay lagu soo berbaariyey timaha laguu soo tidcayoo si fiican laguu soo koriyey markii aad hana qaadayna aynigaaga gayaanka ninkii aad ka xulatay ilaahay isku kiin daray oo geel aad u tiro badan oo midho dhafaruureeduhu karinkii iyo irmaankiiba le lagaa maray habeenkiina aqal weyn oo laba daryaalo ah laguu dhisay dabeetana lagugu soo dheelmay haddii ay kolkaasi arrintu ah noqon weydo waa iska haahay haahay isoo garan mays waxaanse ku leeyahay jacaylka bartii uu yaalay bayna ugu tagnay laakiin haboonay malaha arrinta haweenku aad bay isu weydiiyeen waaba midda keliya ee bulshadu ay leedahay axmarkii ay tiraahdo hadda waxaad maqlaysaa in lagala axmarkii ayaan tiraa aamusiibaan lahaa ililaha wadnaha ku qabaan lahaa waa wada ah iyo qabo iyo ii soco yaa salaam waxaa dhacay adaga kulley haweenka iyo rag waa iska warhaya waxaan jeclaan lahaa bilaale bal aniga maad iiga baxdaan ood isku kaaya deysaan kafeeye iyo axmed budal haye bile suba Yeah.
alabtiyo askub nakwa ba kayo inda taqaya danifka kuchay. أرزجي يعرس بالله. أيان أحمر كي أي ترى هذانا مصيبة الله. سبب توات عيل لك بنا دحمر إلا بذا جدنا وانا يسوك هن بن نوي تجاي. وهاك. بالكفية محضرنا أوران. أنا يعني وحني لا سدوا كلام. أنا على ذا سلسلة تجايل كان أنا جيس كايستا. عاتل ترد تجايل كان جيس كايستا ما دام ودي أحبة حالة مرس. وهاك. أنت بدو ما تسمتين. كل وحن لها داوضياش أحكي لي أتماهي هاكا إيو حياة بضوني دان مقلبات صوصو أتب
بل أحمد وأدوك إيه يرى النسو وحاب اللهم أذاب إن عاوة أي نفور الدونة البنكي عن طاد إيه مدوين كان ضمبي ورشد عسبي داد آس آس دا أي سو ساري سو إن إنا كفيان جلان لاينا نسو نقضي كفية مر لباد وأوحن كلها هاي بقى أياد نوغت من نبض إن أنو ورئيسيكان أن كلها يلانا أدناغو أقلاته وانكو مهد علنينا إن كفية كوران مايو إن هدا هيسها عن وجه إلهي عاوة وضلب كيغا ee kuwi kala waxaan leeyahay way soo socdaan bal heestan tiraahda aniga way iga dhantahay adun baan ka dhul sugaya waa xaalad markaas adigu allow sahla ee tii yaani aniga hadda khaati aan baban ka sug ahay wax aan ka war sugaabo waa adiga ee bal heestaasan jeclan lahaa erayada naaxiyada iyo guliba muusiga macaan ee ta kula dhay habboon waan mahadsantahay heestaas ee erayada waxa sameeyay abwaan maxamed axmed fowd ciro ناحيه waxa iska lahaa najib muusiga waxa lahaa in abush ni leedahay abush apple heesta maxay ka hadlaysaa ma oran karaa heestu kulli waa dream kartaa waa heest jacayl ku saabsan ee jacaylkaasi kala daran oo hadda ahbaan maqlayay tan waxay baleedahay in dhaqaaqiyo socodka lugahan dhulka jiidayaa bad hadal ku soo gabagabeysay ebal marka xaaladaas oo qof saylon lagu ruday dee kafeeya kama darna bal marka qisadan ma qisad dhabaa mise dee abwaan ku baa ku dhiibaadna waxa tiri nin mar haddaad erayada maskaxdii tuujisay dee cod kala bakhayli maayo heestan waa hees jacayl laakiin waa hees bulshada oo dhan qusayso oo saabsan leh abwaan baa ii dhiibay bulshada oo dhan bayna ku saabsan marka wax adiga kafeeya ahaan kugu saabsan maaha wax aniga shaqsi ahaanteeda igu saabsan maaha bal waxaan jeclaan lahaa dhowr eray oo aad ka soo xushay oo aad leedahay dee inta halkii hadda axmed badal uu ka lahaa ha asiibtaan lahaa bal aadna waxaan jeclaan lahaa dhowr eray bal inaad heystan nagayara maqashiisa waxoogaa intuunan bilo tobankiisii farood una dhaqaajin kafeeya ahaan santahay heystan haddaan erayo kaa maqashiiyo dhismaha qabkaagayo xumnaha isku dheelitiran markay daayo arkeen waxaan daygagay jacayl jacayl waxaan daygagay jacayl anoon qabin dibiyahowl ayaad igu dhalisay doox sidii dibica igu hoor dhankaagan eegaya dhankaagan eegaya anigu way iga dhantahay aadun baan kaa dhul sugayaa bilow waxaan Dabti anigo wax qarin,
وحقك كفاية وحا أي شيكو كسو قبا قباسي دبتي آنيقوان وحقارين لب إيا ديدك بينو نحي دنبالكا أوباحي إيو أذان كوبي بيتالي آنيقا ويقا دانته أدون بانكا نسوغي يا سلام كفاية وحن فلايا أدون بانكا نسوغي يا آنيقو حد حالة دا آنكو سوغان هوا سيريوس وحن لين نحي كل واحد أد أمعان أنت دنبكا فيا محي عيد ويجا دنتي أدم بنك أدرس. أبوني هستن أنا جاي بتشعل وابور تبع. ويجا كوجا أبور تبع. ها. ويجا أسيب تبع. ويجا أسيب. إنتي دو بتشعش هستا. أنا بتشعل هاي. اسمها قاب كعدي حمناء. اسكو دليتر. مرت دايو أركين وحنا دايجا بتشعل. دايجا قد تبو بتشعل كيف كوجا لي. فريست قف كم مرت أركت كيشا سوما. مرت ساعدة دين راكو نفتي بتشعل كعدي كو مرت هسيت هبلا ما بقى. أنا جيو بيجو بلا. وكوجا بلا. لكن قف كتشعش هاي مقرن مسوي باهي بقى. bulshadu ku jira qof kale jecel waa adan ku dibe tale adu ma ka dul sugeya waa sax taladan waa la raadin doona ee bal kafeeyay inta aan kaga soo noqdo en waayahan dambe dalin badan ban ahmed buduno en erayada aad adigu xilligaasi ku soo bandhigta dhaantada en fahankuuga ciriiri ku yahay en hadii aan wax ka taabto erayada bulshadu ay isweydiinayso en dhafaruurta iyo sida qof la dhigeyo dabankaaga indhuhu dhowrayaan dhowr biye alla dhigay aan dhollo ka qosolkiyo alla dhigay maxaan dhux garaacmaya dhuxi garanayo dhigi garanayo dhux garaaci garanayo dhafaruurta iyo intaasan jeclaan laha in aad bal aan bulsho badan aad u falanqayso haboonay aad iyo aad baad u taa umahad santahay waxaana laga maarmaan ruux markuu wax abuuraya ama uu wax urinaya ama uu wax sameynayo waxa uu sheegayo inuu wax dhaxal gala noqdo isla markaana dhaqanka uu ku saleeyo waa laga maarmaan ruuxu markuu wax jecel yahayna kulli waxyaabo soo jiita jira qof kasto bini aadamii wuu quruux badan yahay laakiin qofka uu isagu jecel yahay ummada kale ma jecla laakiin isagu wuxuu ku doortay un ba jira marka hadaba doonayso gabadha jeceshahay inaad aad u sifayso nimpam wuxuu yaqaan qaar waxa weeye ninka muraayada yaqaan muraayad inuu ku sifeeyo baa laga yaaba yahay anagu waxaan u maqli jirnay gacmaha markay sa tiraadiyo lugaha ka darantimaa hal dhaag ay dilaysan qaroorka ilaay laakiin dhafruurta iyo waxan bay dadku armo gabadhan ku hayaa dhafruurta haya ayay soconayaan aad iyo aad waxa weeye ma maqasho asaan qurux kama qatana marka qadu asay qurux kama qatana kama qatana haba laga badsade turkiisa waa kulayay balse laakiin waxa weeye dhafaruurtu waa geed hoobtuna waa geed labaduba marka ay bislaadaan way casaadaan way si casaan dhaafaan aad intay u casaadaan ba ruuxa eega kama jeesto sida awgeed gabadha waxaan leeyahay dhafaruurta iyo sida hoob la dhilay dhabankaaga indhuhu dhowrayaan dhulku gacantaada maaha waa dhabankaaga wey oo habeen iyo dharaar bade sidii waxaan u taaganahay biitooli miyaad waalan tahay hangool baan noqday baabay ka dhigan tahay sidaan u taagay inta taagay marka waxa weeye dhafaruurta iyo hoobtu waa laba geed oo mira bixiya oo la intifaacsado dhulkeena ku yaala khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay dhulkeena ka manaystay way kamid yihiin midaha ay bixiyaan urdinkana waa lagu cunaa bislaadkana waa lagu cunaa laakiin waxay sii xeel dheer yihiin oo ay midabyo ka duwan midabka la soo bixin yeeshaan markay bislaadaan ha sida awgeed gabadha waxaan leeyahay dhafaruurta iyo sida hoob la dhilay dhabankaaga indhuhu dhowrayaan dhoolguyey dhoola ka qosolkaad igu dhaawacday alla dhiigay maxaan dhuux garaacmaya waa wadeec qof dhuux garaacmayna noocii ugu dambeeyay xanuun baralaatiyo ku soo weliga geel ma kugu daday haboone hadda rabshad maadan arag haduuna ku haraato inay bowdada ku kala bixin kulli marka waxaad leedahay hadda waa xaalad adag aad iyo aad wahalkii u dambeysay amaan hadii gabar inuu la amaan lahaana asaan iyo qurux waxa ugu filan dhafaruurta iyo sida hoob la dhilay dhabankaaga indhuhu dhowrayaan dhoolguyey dhoolo ka qosolkaad igu dhaawacday alla dhiigay maxaan dhuux garaacmaya wahagaag waxa aad sheegtaa inaad laga hiddi iyo dhanaan iyo dhuxunba intaba darteed aad uga soo bayo hooftay aad iyo aad saad u raad guraysay ee aad lahayd armu sandalkeedii yahay mise maaha waan gartay bal erayada iyo curiyaan oran karnaa erayada aniga sameeyay maba adiga laftarkiisa ayo ahmed budo walle aadiya naaxiyadana waa isaga ma isla isaga aadiya xagga muusiga
وعبد إسماعيل أحمد بيل معلن كي وينه أيا سك وروح بدن قلنا وإحنا حصل أيا أنت هنا دول مرة أنت تاني أتريك وعوي وحوي يهرت علمه هلا قول نجي عقلك كاشان ليجي أبوان هرا يجي وحوي وحوالا برتا لكن أكتف التجا روح بالعالم كابي كحرتها أما في الفرعون ده روح وليه هاي مركو حرسي حق موسيقى مو يعني بحش أو سلسلة وحيك صوت رح بحده وأحمد بطل أنت تاجد أنت تاجد الله نفتك وداي تلا يعانى واي إلهك ما قال مرضا بنك عشوا وحن كلها يحي وات بربار طيء هداقسيك وهكذا كل يسوع وحوله يحي بلا أنا جا أفك هذا القوي دبي قامها أيه لقها أيه ده تشرك حلي قاصل لسود الراعيو أيه أنا جا إمرأة بل بلو فرورته أيان شعلان الحين بل إن أنا جل أفتر كي جدون تدل حس كنا صارتو كل وذاك شو Kafiyo, kuniyo, adan kagaimi tanor.
وحول أحمد بطل هست لانتان أضواء قاضي سان دوي كوكو دالي أو كوكو دانسيغي دو مكاهلي أني قونا هاي أني قونا إدقى دوني ماي ديغو أورد كان صدامين ما الدامين كي وينا أو الله إلا يحجد بات سعطايا دادلا أقوان صدينو كانو كولي وحافي عن قبادا ينرير كودا إن لغا دونو ننكونا لدويهات قرانيسو لقنكي سومالي ما دامو لانتان القاضي مركي دنبانو واديقي يري هاديا دادونك كتكتا أنك ها دنبين بمايو ما دا مين كيبو كانت دي مين كيبو كانو صدي طيب أوغا صباح مروح الله مركا هادو دا مين كي كانو دي بري هادو ميلو بحانا دا مين كي لقامان يلو عراني نين كي سور دوي ان كد بحر ميسو إيل كادو قلانا دي وادو سفري سن دي ها واقف دي بحي تهي مركا قف والد كيبو كوي دي سو سفي عنكو شرفي دي هادو دي تي الله كتما دو بحان إري وكاد بي مرياني بل أحمد بدولو لان تدن وحا كم وقضا ان جعايل كي أمباد ولي كتشرتاي لانتنا واحد تري دو مكاهلية إيو أرد كان صدامين إن مركا حدا واحد مودات دي إن شاك سديدو نسكوكي تشوابي سين دامين كاعد كان ستاي حالاتو حلقات هاي دي إن ألو إن سهل ووكا حالاتو حدا دي وارا أستكاكي بل ما كان تي دامين كي هايو هورتا واحد جرى واحد لجي دهدو دامين المال نيكو هدو حولا هايستو وانين إسفران كرا waa dhigol ka tii warni yahow warad ka hinsa damin ana waxa ni dunyadeedii maal kaan de way kugu doorsanaya haye is afkaradaan yaray ba ka dhacay maxay tiri yadna waxay tiri dad ba idaloon ka dambayno inaad iga doonta raba waxa tiri 100 geeli barqab kugan geena damin kugu iga qababaan ri waa kane haye barkankii dambaba way soo ra waxa tiri waqtigaasi kolkaas ay bilowday dareen aashaq bay ugu duxayo dusheeda darta ay ku daayay sababtoo ah noorkii dhaantadna wuu jeeray yeela tirada badanna way la yaabtay iyaduna way garowsatay arintii waaw kafeeya hadda waxba la moodaaba in marka ay dhaantada qaadaysay waqtiga hore uu isir adkaynaysay laakiin marka aad inankii jacaylka saad ugu dhiibtay tiradeer oo aniga xaqiiq bay iga tahay daminkeenan maayo xoolahaygan kugu doorsan in waxaad moodaa in kafeeya malaha geel badan ba la keenay kafeeya waad iga la dhacay yiri ka dambayn maayo gabar haddii geel laga bixiyo abeed geel la siiyo waa inay I'm not sure what I'm saying. ويدو جوقتان بقردي دانتدا ايه دينا عدقن كا ايو ان لوغا برتاي عدد كوغي كلا دوانا دي قو ايو ولي بدووي بل اني دين كباحو دينا عدانتدا حيي بلا
kaan ku daayaan tamqanaayo garka jirtu baahinayay dareen aashaq baay u duhaye taayil kamadaadinay war kaan ku daayaan tamqanaayo garka jirtu baahinayay dareen aashaq baay u duhaye taayil kamadaadinay
waxa ugu yaabadan inta noolahay oo marka aan soo baraarugo aan isweydiiyo waxa kamida ruux wax jecel oo kala jecel yahayna aanu u ogeyn kana uu iska qoontaystay ama ruux intuu ruux iska jeclaaday ilaahayna aanu u qorin u soo qoraya guriga baynu dhisan doonaa awlaad baynu isu dhali doonaa baraariya bashbash baynu isla gaari doonaa hadda usheeduna meel kale ayba ka go'an tahay marka isagunba iska qoondaysanaya isagaa iska qoondaysanaya kolley kaasim axmed baa mise waa mid kale kolley dhalinyarada waa ku badan yahay aniga laftaydaba se marar waan iska qoondaystay waxaana shaqaba kulahay oo aaban kuuba jeedin miyaad waalanta isagoo ku qasbi maayo bahalku waa wax dhib badan malaha message iyo telefon intaba intaad ku weydaad xataa raadcad gashaan odhan karnaa maya waxaad ku garan kartaa kolkaad habeenkii soo baraarugto haddii aad sawirkiioo kugu dheereeran soo kacda saqda dhexe iyadoo ummaddu kale hurudo meeshaa waxaa yaalla maxaad u malaynaysaa fanaaniin badan oo waqtiyo kala duwan aan wareystay badidooda waxay idhaahdeen habeenkii xilliyada dee kala jabanta qayrada jacaylkaa badanoo qarowga xilligaasi iska badanoo qaylada ayaa iyadna badanoo adigu iska hurdabaad qayliyo oo aad qayrooniyo oo aad heesaha calaacalka qaadayood xilligaasi aad dee kaman iska tuman laakiin qofkii aada u tumaysa de isagoo waxaan kuleeyay muraayadahaad kanuba iskaga jiraayo adiga waxba kuma oga bal markaa lama la odhan karaa alinta arrintaasi axmed budul saameyn bay ku yeelatay kulli qof kasta oo ilaahay abuuray oo bini aadama arrintaasi way soo martaa dadku sidii u badan yahay sababtoo ah waxaa hadda heeska fayakaadiisa ku jirtay nebiga dhidig baynu nahay aniga way iga dhante adaan kuu dhiibay talo adaan kaa dhulsuga adigun baan kaa dhulsugayaa waxay halkaa ka muuqanaysaa in labada ruux ee mataqaanaa arrintu khusayso mid ka midihi uu bukaan socod yahay mid ka midihina uuna arrinta waxbaba ka ogay oo dee xilligaasi isagu uu hawo kale iskaga jiro uu wax kale ku jiro arrintaasi aniga way isoo martay adigana haddayna horey kuu soo marin foostaduba ku jiidha waa laga yaaba iyadoo la soo wiraan weliyi dhalinyaraduna sida u badan tahay waa ku dhacdaayo waxa weeye ruuxu intuu da' yar yahay wax badan baa la kulmo waxa la yidhi waagii baryaaba waayale subax walba waxa laga yaabaa in weji cusubay kugu soo kordho geedkiiba aad jacayl ku sheegayna haddii uu ku taabto sifaale badan buu leeyahay oo xitaa cuntadu kaa jaraayo seexan waabu kugu ridaayo qara waad sheegaysana dee dad hadalka magaca ruuxa uu rabo ku dhadhaba habeenkii habeen barka markay saacadaha dambe tahay waaba la arkay wayna badan yihi marka waxaad leedahay budiyo biyo isku baahan baa la yiho dhinacna lagu kala maarmi maayo ilaa wayna kala riixi marka waxaad leedahay baasha halaysku soo ururiyo halaysku beer jilicsanaadoo ka dhibaataysan ka kale ha ogaado calafku waa halkiisi hadalka dabacsan yaan laga tegin baan leh marka waxaad leedahay calafku halkiisi jacaylkaa la xoojiyo inta taagi waayo waa boqor calan leh oo waa xukuumad iskeed isu maamusho jacaylku oo isagu kaba madax bannaan oo qof aan adduunkaba joogin ku calaamadayn iyo ku nashqadayn oo sawir gaara kaasiin aad iyo aad waxa weeye jacaylku mar abwaaniinta hore qaar boqor bay ku tilmaameen qaarna waxay ku tilmaameen dawlad calan leh ayaa ku tilmaameen marka jacaylku waa garan iskii u taagani haddii uu calaf labada ruux kale geeyana waa in la xaqiiqsado in uu calafka adeegay inta ka horeysana carab dabacsaniyo yuhuun fiican ha lagu wada shaqeeyo ka fiiya bal waxaan jeclaan lahaa adiga sheeko waxay kuugu dhanto in aan ku idhaahdo dee jacayl muu kusoo maray iyo muu kusoo jilciyey waxaaba igu filanba aniga way iga dhantee adaan kaa dhulsugay mar hadday kaa dhan tahayna dee adiga dhulsugidii ay ku dhiman tahayna kusii hantaaqi maayo oo in aan kusii faqfaqo dooni maayo bal dhinacii waxaan usoo noqonaynaa wadaniga waxaa tahay kulli abwaaneed samaysay hees aada u macaan oo soo galaanu leenahay tiraahda heestaana 160 jeer waxaan ku leeyahay hambalyo isku dayga ballaaran ee aad samaysay waanaad ku mahadsan tahay adiga oo gabadha inaad ku dhiirato inaad ereya samayn karto laakiin waxaa jirta hees kale oo tiraahda hambalyo oo aada markaas ugu talagashay ciidamada sida gaarka u tababaran ee liyopoliska bal heestaasaan jeclaan laa kafiyay bal cidda samaysay naaxiyadda muusiqa macaan heestaasaan jeclaan laa kuleyta inaad waxoogaa aada iga siiso hordhac waa mahadsantahay heestaas hambalyo ereyada anigaa sameeyey naaxiyaddanaana kuladhay
موسيقى وحا صار عبد اسماعيل احمد بيل اريده اريده انا سميه عادقة كافيه كافيه صار هي اسا صح ايا اريد اسكله ناحيتنا ناحيتنا ما اسلك كافيه موسيقنا عبد اسماعيل احمد بيل وواحد ليه هيدي حتى احمد بدل بان انو يسكو جيد مرينا inkastoo dadina dhaantada aanan oolin laakiin halkii wadaniga baad leedahay jibban la socdaa in de hambaliyan kulee hambaliya kala hadana maadaama aad gabartay tu saddexaadna ku darso kulee waa bilaa lacag in aanu soo noqdo bal waxaan jeclaan lahaa heesta in tuunan de bilaa isugu soo fuujigana bal adigu wuxooga ee bal dhagahan jeclaan lahaa bal inaan u soo furto oo wuxooga ka maqlo in heestii kafeeya samaysay ee ay naxyisay maskaxda u tuujisay bal waxa uu iga maqashay kafeeya وادي الضبي شيء أذهر تبحي قذبي هذه يديدو هل يدى ليوغا بل يدى سلانتا هوري إيغا كارسي بام بام هوري إيغا كارسي هم بل يدى سلانتا هورتبا وحاتي دادان شعبكي هميغا كوي markaad hiil u noqoteen duca idin hadhayso dalkii waydun hanateen haatan dalkii waydun hanateen
بنتي هذا إن واحد مالينا يا بلا يرفر سنية وفجدي إن يينن كفي مر لبعض بن أراني أنا جا بام قعنتها أوغسيني وأن أم هاد علية سجل فتر كيسة وجب جبدي إيو بنانك برنامج كنا أو يا أوليسك كون إيه اللي إحنا نشربن كوجم هاد علية كون كي وشان كون شام بقول سجاشن إيه تطوبة جاي أيام كوم لا يا هيواد مضنط waxaan ku leeyahay axmedo toddobaadada soo socda iyo warshadahaaga cusub ee ku saleysan dhinaca wax soo saarka waa inoo ballan dambe iyo mar kale oo aynu sidan u garfayn doorno in taariikhda uu fankaagu soo mara iyo xaaladihii kala duwanaa in waxaan ku leeyahay waan ku mahadcelinayaa oo mar kale haddana adoo mudan haddana hambalyo baa ku leeyahay habooney aad iyo aad baan u mahadsantahay runtii waxa aan رجعيني يا برنامج كان إنه نكو كوبنان دونين كولانتي دين أي نكو فلانقين إنه فنك يسوك أنت وحان لاي يحي اسما دافنا إلا إيو إنت نولوشينك هادي وحان كل لاي يحي وحاد ما تنتهي بقول كيبا بقول وهاقك أنا بقول كيبا كون شربان كل أحد أوكالي سوديك فوستيكو جنبي أنو قرفكو جنبي بانسلها وهاقك كفية waan ku faraxsanahay waraysigaaga in aad studio ila soo fadhiisato oo halkan aanu isla gorfeyno oo dhaantooyinkaaga iyo heesaha wadaniga iyo jacaylka markaas halkan aanu ku wada falanqeyno toddobaadada soo socda iyo heesahaaga dambe ee soo wada kulayday in abwaanadna waa too maskaxba toojinaysaa waxaad leedahay waxa igu soo baxaysay ee toddobaadada dambe ee soo socda walaal haydiidin macaanay toddobaadada soo socda aad ilaahay raadi waan bile adigana waxaan ku leeyahay aad baan kugu mahadcelinayaa in maadaama oo aad intii barnaamijka aan soo wadnay aad dhinaca farsamada naga caawinaysa intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii fanka dhaqanka iyo suugaanta oo habeen kasta waa isniinta soo galaysa si toos ah ugu la socotaan TV-ga caalamiga Soomaalida Ethiopia haddaba barnaamijka waxaan martay inoogu ahaa oo aanu ku casuunay in aanu fankoogii wax ka weydiino iyo waliba suugaantoodan halkan ku gorfeyno oo 150 jeer u mahadcelinayo waa Abwaan Axmed Budul Ismaaciil iyo waliba kafeeye Sarxaye Isaaq meesha kama maqna bile Ismaaciil محمد او اسوغو دينعا فرسمدا iyo muusiga ino qaabil sara idinka waalidiin mahad celinaya hadaba barnaamijka waxa isku soo dubriday oo soo saare ka aha in u barnaamijkan aan soo habeeyo waa guuleed aadan guray xagga kaameerada iyo hagiduna waa fadhi cali sharif iyo waliba maxamed xasan faarax looma kala harin barnaamijkan waa baahdi tv ga soomaalida ethiopia isku duubnay idin leh inta toddobaadada soo socda aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale amaana